taliyihii hore qaybta booliska Axmed Cabdiraxmaan Ilkacsi ayaa maanta xilkii ku wareejiyay taliye ku-xigeenka ahna kusimaha taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal waxaana munaasabadaasi xil wareejinta ka soo qayb galay barasaabka cusub ee gobolka Awdal iyo barasaabkii hore ee gobolka Awdal iyo xoghayaha gobolka Awdal waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii ka hadlay taliyaha xilka wareejinaya Axmed Cabdiraxmaan Ilkacsi iyo kusimaha taliyaha ee lagu wareejinaya xilkaasi Ismaan Warsame Xijaab waxaana hadaladoodii kamid ahaa waxaan la wareegaan iyadoo ay qaadado yar meesha jiraan oo ciidanka bariis leeyahay saddex baa loogu talagalay xaafadda marka hore oo dhowr beelood baa iska jiray kabacdi waxaan ku talagalay markaa in saldhigan baan ku riyoonaynay si aan dhaqso ugu dhisnayn ku riyoonaynay laakiin ilaahay riyadii ruum ka dhigay dowladda hoose gacanta dhismaha leh ilaa wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka arrimaha gudaha wareejinta halkaa ay marayso in hore looga qaado haddii wax ka dhinaadana la ogaado ciidanka barmadku halkaa dego saldhigana halkaa uu dego waxa weeyaan xafadan waa nabadgelyadeedii waa 100% bay noqonaysaa annaguna inta dhiman waxaan ku dadaalnaa inaan sii dhamaystiro oo dhamaanaysa insha Allah adigana ku ducaynayna nabadgelyo Allah ku yaalo sidoo kale waxa munaasabadaasi ka hadlay barasaabka cusub ee gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayir waxa looga baahanyahay cid runtii bulshada dhexdeeda wada taqaan أحمد نسير اللي هو بدل البرعو وحرجيني إني سرق وهاي سميران من الجريدة أولي تليها عصب قيمتي لوسو بدلين سلاسلين waxay isaguna halkaasi ka hadlay xoghayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac mudadii waxaan naga soo shaqeysay waana ku kalsoonahay sidaa si lamida inaad ugu shaqeyn doonto dadka reertooda هذه بكسوتينا طريقة بسرعة طريقة بوليسكا أوضح عبد خيرد وسينا هذه بسنا سلوينا barasaabkii hore ee gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci iyo taliyaha jeelka Xasan Caynaan ayaa ku dheeraaday in xilku uu yahay meerto si kastaba arintu ahaatee xil wareejintan qaybta booliska ayaa noqonaysa taliyihii saddexaad ee booliska gobolka Awdal loogu magacaabo tan iyo inta ay dawladda Siinaayo talada dalka haysay waxaan caafi shabakada wararka ee Amaan News magaalada Boorama.